wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka xukuumadda Soomaaliland uga yaala qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada dalka isagoona soo jeediyay in komishanka doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ee haatan jooga ay qabtaan doorashadaasi soo socota haddii doorashadaasi 2019 qabsoomi weydana dal ahaanna dhib ay noogu tahay sharci ahaanna dhib ay noogu tahay annagu waxaanu taaganahay doorashadii 2019 muddadii la qabtay xal lagu fuliyo waa kow komishankii muddada ay codsadeen 19 bilood ahaa aynu bisha abril imika maanta joogna 2 bilood ba oo reer cunmay oo ka baxay labadii biloodna inay 8 bilood hadhay dib isugu soo celiyaano ay xilka ku qabtaan muddada 8 bilood marba sidii la isla waafaqo ee danta loo arka annaguna waanu qabna laakiin annagu waxaan leenahay oo soo jeedinayna haddii doorashadii komishanku ay intiisii kala soo dhameeyeen oo 14 maalmood oo kale ay ka hadhay in ayaga amendment loo sameeyo oo extension loo sameeyo 14 saacadood inay doorashada dhameeyaan oo by the time ay natiijadii sameeyaan oo la yeeliyo faylashii iyo xilka inoo hayeen ay ururiyaan komishanka cusub ee lagu wareejiyana ay sameeyaan laantayn hawsha qabsada. Dhanka kale waxa uu ka hadlay golayaasha deegaanka dalka oo muddo xilliyoodkoodii dhamaaday iyo sidoo kale mowqifka ka xukuumad ahaan arrintaasi uga yaala. Golahaas haddii uu maxan ku dhahday uu waqtigiisu dhamaaday waxa uu u baahan yahay sifaha loo jihaynayo ee golahiisan sharci inta waqtigiisan dhamaaday dabadeed loo dhaqmaayo si yaroo fudfudud in hadal laysaga yidhaahdo ma noqonaysa waa golo dhan oo dalka ka shaqeeyeen waxay u baahan tahay in sharciyada ay ku dhisan yihiin iyo dastuurka qaranka labadaba iyadoo la tixgelinayo in ay xukuumaddu markaa ka soo saarto go-aan sifaha dambe ee golahan muddo dhammaadkiisa uu dhaqmaayo waxaa maxanku dhahdayay aasaaskiisu uu noqonaya in sharciyadiisu qodobka 110-aad ee dastuurka qaranka iyo qodobka 103-aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ayay inta badan ku urureysaa sharcigoodaasi waa labada dastuurka qaranka iyo xeerka xeerarka qaranka ka dheegmay ee la yidhaahdo law sub number 23 xeerka 23-aad 2001 ayaa aasaas u noqonaya marka arrintaasna waxaa lagaga dhaqmayaa xeerarkaasa lagaga dhaqmayaa dhanka kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay waaran la sheegay in xukuumadda waddanka Jabuuti ay u soo gudbisay Soomaaliland taasi oo ay ku dalbanayso in loo soo gacangeliyo mid ka mid a ganacsatada waaweyn ee reer Soomaaliland isagoona arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay hayno waarankaas ma hayno hadda wasiirka daaqiliga aniga ah hadda anigu igu horreyman lahaa arrinkaasi waa la been abuurayaa ganacsadahana meel baa lagaga dhacayaa arrimahaasina maxaan ku dhahday waaran wax la yidhaahdo oo aan hayno oo axmed xuseen ruusug axmed ismaan ruusug booyey ma hayno cidda sheegaysana waa cid sheeka abuur iyo maxaan ku dhahday arrimo kale iyo ujeedooyin kale maxaan ku dhahday lale xariir maxamed koosaar star tv hargeysa.